kulanti waxaan u wareersan daawad ee ku soo dhawaada warka telefishinka kala soo dhigay kan iyo studio London waxaan idin warramayaa aniga Maxamed Maxamud dhore qodobada ugu waaweyn ciidanka xogga dalka Soomaaliya saraakiishooda ayaa ku baaqay dagaal ka dhana kooxda shabaab ee la dagaalamaysa ciidamada Soomaaliya kuwa taageeraya midowga Afrika wararka ka imanaya dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dawladda Imaaraadku ay hakinayso mashruuc ay ku dhisay saldhigga military magaalada Barbara ee Soomaaliland wasiirka wasaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu gaaray maanta magaalada Sumareeb halkaas oo si diiran lagu soo dhaweeyay safiirka Shiinaha oo fadhiya magaalada Muqdisho ayaa maanta ka hadlay xaaladda caabuqa corona ee ka dhalay dalka Shiinaha isla markaana saameeyay iminka wadamo badan oo dunida ka mid ah intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa iminkana ku soo dhawaaday warkii oo dhan balse markii hore qadar xayeysiinaa